salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah cawrada in la asturo. Haddaba cawrada la asturaayo waa tee, sababta loo asturaayana maxay tahay? Ragga iyo dumarka ma kala duwan yihiin? Ninka cawradiisa salaada gudaheeda iyo bannaankeeda ma kala duwan yihiin, mis hal cawruu leeyahay? Gabadha markay bannaanka joogto iyo markay salaada tukanayso, cawradii asturaysa ma isku mida, mise way kala duwan yihiin? Salaadan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbala mise ligama aqbala? Waa su'aal aad u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, inna arrajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanaayey oo hal salaad laga aqbalo waa ilaa ilaaha ila allah. Bal taas waxaa ka sii daran. Nebiga sallallahu calayhi wasallam maalin wuxuu arkay nin salaad tukana, inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi, wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhinta asigoo diinta Muxammed aan haysanin. Cumar bin Alkhataabi radiyallahu canhu wuxuu yidhi, qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilaahay ka aqbalin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaahay dartiis u jeclaa meel adduunka ah ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno shardigii labaad oo ahayd satrul cawra, qofka cawradiisa inuu asturo. Cawrada la asturaayo ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin, iyo cawrada la asturaayo intay la eg tahay ayaan ka jawaabeynaa insha allah tacaala. Marka hore waxaan rabnaa cawrada saw ah inay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeeyey abuuna aadam oo la yidhi, nebi aadamow jannada joog, geedkana ha u dhowaanin, markii la yidhi markuu cunay dharkaa ka dhacay. falamaa dhaaqa ashajarata badat lahumaa sawaatuhumaa watafiqa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Markii cawrado sawadooda ilaah ku sheegay sawadii, markaasay bilaabeen waraqada jannada inay isku daboolaan. idan cawrada waa saw ah, in la daboolana maxaa waaye? Waa ziina. ilaahay wuxuu yidhi, yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. tayib, ilaahay subxaanahu watacaalaa dharka muxuu ku tilmaamay? Ziina. dharka in layska siibana ama u qaawanaantana muxuu ku tilmaamay? Saw ah, xumaan. idan dharka waa qurux. cabdullaahi ibni cabaas radiallaahu canhumaa aayaddan markuu fasiraayo wuxuu yidhi, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, dharkii fiicnaa oo salaada aa ku tukanayseen oo ilaahay kula kulmayseen qaatuu dhahay. ilaaha la kulmaysaay, dad kale lama kulmaysid, alkhaaliq araasiq alqawiyi alcasiis ayaa la kulmaysaay. dhar fiican qaado, cawradaadana astur. alimaam khatiib shirbini raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, haddii la yidhaaha mal xikma sababta cawrada loo asturaayo qofka dharka inuu asturo isu daboolo loo amri maxaa waaye? waxaan leenahay oo dhahay, qofka markuu rabo qof weyn inuu qaabilo muxuu samaynaa? Waa labisana. hadda fiiri, maanta daa lagu yidhaha wasiirkaa qaabiliy ama madaxweynaa qaabiliy ama martiga ku imaanaysa, maxaa samaynaa? Waa labisanaysaa, waa isqurxinaysaa, dharka ugu fiicana xiranaysaa. maxaa dhacay? Ibni aadana qaabilaysaa. wuxuu yidhi, maadaama qofkii ibni aadan saas isugu labisanaya, qofka tukanaayana ilaahay uu u socdaa inuu qaabilo, see loo baahan yahay marka inuu labisto, iscarfiyo, dhar fiican xirta waaye? ibni cabaas radiallahu canhuma markuu tukanaayay dhar u xiran jiray. bacdi salaf salaa dhar waxay lahaayeen ay salaada ku tukadaan, waxay dhihi jireen, ilaahay waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo. idan walaalayaal, qofka markuu salaada tukanaayo korkiisa inuu soo asturo waa ziina waaye. ilaahay yidhi, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. salaad kasta
مسجد وحالة وصلاة كستمركة تكنيسد إنا سوح لبستي إلها نوشي جزينة إني تحي لسوسو قرحيو نينك حتبا عورضو لو باهنية إنو أسطرو محاواية نبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح وحكولية عورة الرجل ما بين السرة إلى الركبة نينك رجع عوردي سوحاواية حدون تيسا أما بوف كيسا دكا قاركوسي أويا قانان إلى جلب كيسا أما لو كيسا ما رضح انتا سوا يوضح انتا سوا عورة الرجل كأصل كواي لكن صلاة مركي إلا قرايو تاسوي كوين تحي ورسولك صلى الله عليه وسلم حديث كلو صحيح وحوكيري لا يصلي الرجل في ثوب الواحد ليس في عاتقه شيء حديث البخاري صلى الله عليه وسلم إمام الشوكاني رحمه الله تعالى وحولي حديث كمركو فسيري قفك هل درك لي معوس إنو صوقات وعلوشي سكحرو وحدون تككر وكحرو وكر اسكدايو ما أحن وقلضو ضحي وحالو باهي هل ثوب كبدا إنو كتو كذو وقربه سنة وحو يرعاتقي وحالا ولا قربه س يدون تيسا وحو الحي يعني كور كان إنا دبوشت واي صلاة مركا كبحسن تيد ها عورض هذا انت عصواي لكن صلاة مركا قشت وكدو انتحي ووحا لو باهي عورض هذا ما بين السرة والركبة كليكو مئكو لأن النبي صلى الله عليه وسلم حديث كالوحو كويري لا يصلين أحدكم في ثوب الواحد سيدا درتي نينك رجئه وحال قربا مركو صلاة وإماضة ربا إنو تكذو إنو سول لبستو مدنا ومد في عمدنا وركن وواجب وشرط يهدي لك واي صلاة هذا وحبا كما جريسو تنفي عن وحا وإنا سول لبستو تصاد أسوسو قرحيسو ومجيدي ما دام وحان دوبو يو اسو قرحي صلاة مركان تكنا يعني وحا لو باهي انا اسو سو قرحي سول بستو لان اله هور استاقو يا هدي مركا قريا كسو بحيسد سول بستد وقر كسو شليستد لارك عفي فيرس انت كفي فيرسد واسو بحيس محا اسو لبسن ويسا ابن آدنا كو اركايو صلاة مركا اسو بحيسد كورهن مركا وبين يدي الله أهر إستاغي سيد كورهم ويكوين تأسو ماهن سيدا درتيد وحا لوب باهن يدرك قوو قرحن سيدا قوو فيعن إنا أسو لبستد مركا صلاة دسو أهلي سيد أرين كالو مهم أها جرتو ونينكا كو صعبسن وإه قميسو صو قشن قميس كينا وقميس بي بي إح سيترو مارد حاي سيدا درع قبله كالواه كوركيس عادي لو وجد قميص يسوق اشتي قرن اغم هوسيو سروال اما كستوم اغم هوسيسو قميص كاسو ربا انو كتكدو ما يقلد واي قميص دركاغا وحالو باهن يهي نين رغات هي دركاغا انو كوركاغا استورا لو باهن يهي هدي لو جيدو عورادا لو جيدو ما انفعيسو وحاواي انا كوركاغا استورتيد ايا لو باهن يهي دركا خيرنيسيدن إنو درنا قميص كو خيرن كرتي لكن وح كاغه هوسي اما قرن اما سروال اما فنانه اني كاغه هوسي دتك قارك ودنا قميص معوسي كو سي سي يعني ارين كلو قلدا جرت ايادني دلن يرتا وبدان كان سروال وسو قادنا اوكي شاتي وسو قشنا سروال كي دحدو خرتي شاتي جينا وايري مركو سجود ما حا دعايو دبركيسا وفيت ميسا عورديسا وحالا إلى برديس إلى أركا لغا يابا عورديس ماشي كقاوان عندي تاس قالت واي أو إنو إسك إلى للو باهي قفك عورضا ذا إنا أسترتد وواجب كسارا واي دبركا إنو فيدنا ذا قالت واي دركا حرانيسد إنا فيرسد أيا لو باهي حي ميد كلا جرت إيادان دركا هدو جيحي حي عورضا ذا بنان كتالو لما أقلو حالو باهي عورضا ذا إني دبولناتو waxa kala jir dadka qaar kooda sarwaal aad u gaaban oo soo gashana banuuni rooyno ciyaara sarwaalka jilibku ku egyahay markuu sujuudayo jilibkiisa banaanku yaala awrata rajuli ma bayna surati ila rukb ma rukbati waye rukbada inay daboolnaato laana culimada waxay leeyeen ma la yitimu alwajib illa bihi fa huwa wajib wa qaida fiqhiya wax wajib hadii asiga uu in la sameeyo ma hin waajibkaas uu sameysmiin waajib uu noqona jiribka in la daboolo marka waajib waaye
dadka qaarkooda banuuni waxa uu ciyaaro salaal xoogo jilibku imaana markuu sujuuda jilibkiisa banaanku yaala qalad waaye haliska ilaaliya idan generally ninka waxaa loo baahan yahay cowradada inaa si fiican u asturtid dhar culus iyo dhar weynoo korkaaga dhan wada asturaayo ku dadaal khayr allaha ku siiya gabdhahan u gelaynaa walaalahay khayr allaha siiya gabadha korkeeda dhan waa cowro waxaan ka ahayn wejigeeda iyo gacmankeeda salaada markay gelaysa marka korkeeda dhan inay daboosho ayaa loo baahanyahay madaxa kasoo bilaaw ilaa lugaha gey wejiga waa kuu bannaan yahay gacmankana waa kuu bannaan yahay niqaab ma xiran kartid markaa salaada tukanaysid unless meesha niman inay joogaan wejigaaga wuu kuu furnaana waa qasab gacmankana wuu kuu furnaana korka inta kala dhan wuu daboolnaana ayib lugaheeda gabarta cowramiya mise ma ahan mathalan gabadha cambuur dheeray soo gashatay wuu dheeray ilaa luguhuu daboolay markuu sujuudayso cagaheeda bannaankay yaallaan cagaha cowrada may ka mid tahay mise ka mid ma ahan culummada qaar waxay dhaheen cagteeda xataa inay dabooshi waajib waaye sidaa darteed saa shakiga aaga baxdid waxaan ku dhihi lahaa cambuurka salaada ku tukanaysid ha noqda cambuur dheer ama kan lagu tukada alxamdulilah hadda gabdha waxaa loo sameeday ku tukadaan ha dheeraado markaa sujuudaysa xataa dhulka iska yaalo cagahaaga saasaa kugu daboolo ama sigsaan xero saas xero laakiin cowrada inta kaa banaanaanaysa waa wejiga iyo gacmanka cagahane hadday kaa banaanaato culimada qaarkood waxay dhaheen waa banaan tahay oo cagaha ma soo gelayso cowrada ma soo gelayso laakiin saa khilaafka aga baxdid wejigaaga iyo gacmankaaga waxaan ka ahayn dabool khayr allaha ku siiya waxaa jirta akhtaa ee gabdhaha qaarkooda ay sameeyen ama qaladaad cambuur weynay soo gashatay laakiin khafiif waa sea through waa ama dirac yarata inay ku tukato garbasaar yaree qad soo siisay korkeeda dhan kale waa qaawan yahay diracna uu jiro kaasiyaad caariyaadkii waaye ma banaanasay nimanka ugu banaaneynay ayagana ugu banaaneyn cowrada inaa asturtid korkaaga dhan inaa asturtid waaye cambuurkaa gashanaysid ama jilbaabkaa gashanays jilbaab korkaaga dhan wada daboolaayo inuu ahaado oon waxba laga arkaynin waaye waxaa kaloo ka mid ah cambuur ku dhegan inay ku tukato dhab korkeeda ku ah iyadana cowradeeda inay asturto waaye cowrada inay asturtana waxaa ka mid a cambuur weyn oo korkeeda fiidi oo laga arkaynin inay xirato sidoo kale waa wixii ninka aan soo sheegnay iidana waa soo hoosgelaysaa mid jeexan iidana kuma tukan karto mid gaaban oo markay sujuudo lugaheeda bannaan ka soo bixinaayo kuma tukan karto mid khafiif oo laga arkaayo kuma tukan karto idan xijaabkaaga xijaab qurxan oo ilaahay la hor istaagaysid oo ku daboolaayo ku tuko hal qalad oo muhimaa jiro gabdhaha qaarkooda oo ayaan hore liiso weydiiyey hadda soo xasuustay markay sujuuday sometimes cambuur gacmo gaaba ugu jiro laakiin garbasaar weynay xiranaysaa beelo garbasaaray xiratay laakiin markay san u sujuudayso maxaa dhacaayo gacanteeda bannaankii soo baxday gacmankii horumarsanayso maa markay horumarsato gacantii bannaankii soo baxaysaa ma ahan taas cowradada bannaankii soo baxday waxaa loo baahan yahay cambuurka inuu ka ekaado meeshaan ku ekaado oo laftaas uu ku ekaado haddii kale garbasaarkaa gashanaysid inuusan gacmankaaga bannaanka uusan soo dhigaynaa loo baahan yahay almuhim waxaa loo baahan yahay intaa salaada ku jirtid korkaaga inaa meel aan laga arkin waxaan ka ahayn wejiga iyo gacmanka ku dadaal si xijaab oo weyn inaa xiratid intaadan salaada gelin oo korkaaga dabool oo ilaahaya hor istaagaysaaye iswanaajiyo xijaab fiican oo qurxan xiro allaha ku qurxiya dharka iyo satril cawra ragga iyo dumarka intaasaan aga baxaynaa waa soo khulaasaynaa cawradaada in la arko waa sawadaada faaxishada waa xumaan waaye inaad dabooshid ziina waaye ilaaha noo sheegay saw uu ku tilmaamay qofka markuu cawradiisa banaan ka taalo markuu xijaabayana ziinuu ku tilmaamay quruxuu ku tilmaamay ilaahaygiina abuuran ugu tilmaamay sidaa darteed waxaa loo baahan marka qofka inuu ku dadaalo cawradiisa inuu asturo salaada dhexdeeda iyo banaankeedaba inaad ku dadaashid waa arintaas dharka iyo ziinadiisa iyo cawridiisa intaasaan aga baxayna waxaa kaloo jiro shuruudi salaa ka mid ah intaadan tukani inaad qiblada u jiisatid qiblada loo jiisanayd hee waaye see ku ogaanaysaa qiblada meeshii kaa jirto sababta loogu jiista maxay tahay qiblada su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa khamiista soo socoto ee waxaa noqota qofka ugu horeeya khamiista soo socoto khayr allaha ku siiya kan iyo kuwii horane
si fiican u dhageyso ka faa'iidayso. Intaa keliya ma ahaane walaalaha kalena u sii gudbiyo bakhiil ha noqoni, khayr allah ha ku siiya. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, ilaahay dartiisa idin jeclaha, allah idin xifdiyo. Ugu dambeyntiina allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlujannana naga dhigo, salaadeennana ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo, ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yiraah salaad meesha kuma hayso, ilaah waa kaa magangalni kuwaas. إلهي سبحانه وتعالى وحاو يديسنين صلاة إنو نو إرزاق إنو كخشعنا. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وإنو خميس تصوصعته إيوه حلقة عصب وكصاب سن صلاة إيوه أحكام تيدا إلى خميس صوصعت الأجارة وحلقة عرفة إنا دقي ستيد وكعمل فشيد وكفى إيدي ستيد ولا لها كلا مسيك. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي درتي سعيدي جعلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.